السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسو دوادا قيب كميدة برامج تانيس كوغوت الماميني ديرت الدبيعيقة إلهي أرضادة تنقود كيدا نوضل لغي نوغونا النمعيستي si aan ugu shukrigno ayaynu muuqaalka kan idin kugu faahfaahinaynaa. Shukrigaasoo ah inaynu isticmaalno nimcooyinka Ilaahay. Darsigeennaani waxaan rabaa inaan ooga warramo, maadaama halka kan nooga barateen walaalaha, inaynu idin soo gudbino macluumaad ku saabsan dhirta iyo macdanteeda kala duwan, sidaa caafimaadka jirkeenna mid hoose mid banaankaaba ugu leedahay. Kanina waa mid ka mid ah casharadaas inoona sii socon doona si aan caqliyadeenna u ballaarinno, macluumaad badanna koonkan uga ogaanno insha allahu tacaala. Dad badan shaki kuma jiro inay ka cabanayaan waxa loo yaqaano hilibka jirkooda fuulay, gaar ahaan caloosha. Caloosha haweenay markaa tiraahdeen nin leh ma rabta, maya maya maya, adduun waxaa ugu nimcay nin calool leh, caku iyo kaas ayay leedahay gabadhu. Ninkuna sidoo kale haweenay calool leh se u geliyaa buu leeyahay. Waaba laga yaxyaxaa, qaarkoodna waa ka lallaboodaanba howlaha noocaas, iyagoo haddana miisaanka arrintaa lagu miisaamayo lagu kala duwan yahay. Oo dad baaba mararka qaarkood xoogaa caloosha soo kuusan moodaya in qofkaasi lacag ku fadhiyo, marka gabadhu ninkaasi xoogaa waa damcaysaa si ay uga jajafato xoogaa. Hase ahaatee cid soo dhaweynaysa casrigan ma jirto, si kastoy noqotoba marka daacadnimo laga hadlo caloolweyni. Caloosha marka xaydha fuusha iyo subaka ku siyaada waxay ka imaanayaan inta badan cuntooyinka aan cunayno. Cuntooyinka waagii hore dadku cuni jireen, kuwa hadday cunaan waa ka duwan yihiin. Maxaa yeelay kuwii hore dadku cuni jireen waa wax dhulkooda uga soo baxay, waa wax geedahay ka jarteen, waa wax xayawaanka ay dhaqanayeen, geeli iyo arig iyo loodii ay ka maalayaan, ay ka cunayaan. Cadii caanay tahaan, qofaan cunin kuma ciidinmayo. Geedihii, beerihii iyo xoolihii dadku tiirsanay halkaas uu ka imaanaya. Taasna waxaa ugu sii raacday oo usii la socotay in dadku ay sameynayaan socod iyo dhidid iyo shaqo. Dadka hawlkar bay ahay, ninku waxaa laga yaaba intaasoo xoolaha inuu shubo ama intaasoo yani kilomitir iyo boqolaal mayl inuu gooyo lugtiisa ku maro ee dhici jirtay. Soo ka waasin maanta laba tilaabaa laga waasinaya. Haweeneyduna sidoo kale, haweeneyda shaqayn jirtay, gurigeeda xaqan jirtay, dharkeeda dhaqan jirtay, malahan hadda shaqaalaan rabaa bay leeyahay. Guryihii la dhisay waxaa loo sameynaya guriga la yiraahdo qolkii shaqaaluhu seexanayay. Waagi hore lama aqoon waxaas. Gabadhu ayadaa harjadii jirtay, marka ma jirtirin. Marka dadkan jirkoodu isku dhacay, calooshu weynaatay, hilibku fuulay, jirkoodi sisi noqday, ma jiri jirin, laana dadkaas shaqay diyaar waaye, dadkeenana shaqadii bay ka caajiseen. Marka wixii aan ku bixin lahayn shaqada ayaa jirkeenna kasoo dhex buuqanaya oo ay yacni meel kasta ka laadlaadaya Ilaahay. Marka waxa weeye in xal la helo. Xalalka arrintaasi ku saabsan aada iyo aada bay u tiro badan yihiin, waana tijaabooyinka kala duwan iyo manfacada ay sheegeen khubaradu. Waana mid ka mid a barnaamijtaasi halkan mid kale idin kula wadaagayno. Kani waxa weeye marka geedo iyo alaab inteena badan waa naqaanaa oo meel kasta inoo yaalla waa isticmaalaynaa. Caloosha ku caataynaynaa, calool caatayska, calool qoridda, calool jaridda ayaanu isticmaalaynaa. Markaa calooshadu waxay noqonaysaa mid siman, ku qusashid, ku farxid, ku raalli gelisa adigu markaad aragtidba. Waxaanu isticmaalayno afar shay weeye, hadda saddex baan gacanta ku hayaa, midi waan ka gaari waayo agtayda ma yaallo maadaama bandu iska jirjira meelaha inta badan. Waa liin, liindana waa garanaysaa, tanna waa garanaysaa baan umaleyna. Waa sanjabiil weeye, kana waa taqaana waa colgate, waa isticmaalaa ilkaan ku rugrugna. Saddexan hadda ka haya kan aan hadda hayna, laakiin wada taqaana waa idiin sheegaya isagana insha allah saa ugu darsata. Maxaan sameynaynaa marka sees u adeegsanaynaa? Waxaynu sameynaynaa colgate-kan ka bilaabaynaa. Waxaa sameynaysaa qaado yar, qaadooyinkan caaga iyo kuwan
caanaha lagu miisto soo qaado hal qaado oo koolgeeda, hal qaado oo koolgeeda waa garanay, iyo jabka liinta oo ku dul dhiijisid, iyo sanjibiisha dheecaankeedoo hal qaada, iyaduna sanjibiisha dheecaankeedoo hal qaada. Imise waa intaas? Waa saddex. Kan afraad ee haddaan gacantaydu ku jira iga maqan waxaa weeye raadin kartaa meel kastana ka heli kartaan, laga yaabo gurigeenu ku yaallo ma fiicanaasna. Bariiska cad ee shiidan, bariiska shiidan qaada ah baa ku daraysaa. Waa dheecaanka sanjibiisho qaada ah iyo colgate-ka oo qaada ah iyo liintaas. Intaas ayaa hal meel xeera yar ku wada daraysa, waa isku daraysaa yacni. Markaad isku dartid si aada iyo aadaad iskugu walaaqaysaa, isku dhex marinaysaa, isku dhex marinaysaa, isku dhex marinaysaa. Markaad aragtid in ay isku dhex milmeen oo isdhex galeen, oo intaa aynu sheegnay qaandadaasi sanjibiisha iyo qaadadaasi colgate-ka iyo qaadada briiska iyo jabka liinta aada isku dhex milashid, see ku samaynaysa. Taasi marka waa diyaarintii. Waxaa samaynaysaa hadda tijaabadii iyo falgeladii, waxaa samaynaysaa jeega jeega usixo, ama qof kale ha kuu mariya ama adigu marso. Caloosha ayaa ku masaajinaysaa, caloosha dhan baa saa u marinaysaa, waa ku masaajinaysaa. Masaaj waa taqaana, caloosho dhan baad marinaysaa, saasaad marinaysaa. Waad ku dhubuuqaysaa baan ku yidhi hedde, waad ku caleema saaraysaa, waa ku caana shubaysaa. Saas markaad ugu marisid oo u marisid oo u marisid, yara u kaadi marka. Jeega jeegadaadaas iskaga jiif. Ilaahay ka rajee in niyadaas iyo waxaan kuu sheegnay uu kaa siiyo aad ka faa'iidid, oo haragga caloosha uu kaa haro. Ilaan haragaani markuu shaqadii iyo u waayey ciyaartii caloosha soo ururisay, geesuhu ka yimaada. Waxaani waa wax adigu allahayd, laakiin yimid meel aan looga baahnayn. Wuu kala fidayaa, wuu kala cararayaa haraggii, wuu tugmayaa marka. Laabtaada iyo sadarkaada ayuu la simayaa, oo haraggii caloosha oo go-aya marka, waa jarmaya. Imisa daqiiqa aad u kaadinaysaa? 10 ilaa 20 inta u dhexeysa. Haddaad nus saac gaarsiin kartidna waa wax fiican oo fiican weliba, oo sabir leedahay. Yacni 15 ilaa 30 inta u dhexeysa. Haddaad 15 daqiiqo adkaysatid, 15 daqiiqo ka dhigatid, waa wax fiican, waa okay. 20 ka dhigatid, waa okay. 15 ka dhigatid, waa okay. Ilaa 30 gaarsiisid, 10 ilaa 15 inta u dhexeysa ayaad u kaadinaysaa oo kugu yaalaya. Kadibna markaasi iska nadiifi. Waxaan aan kuu sheegay calooshaas ay ka nuugayaan subagaasi isu keenay haragga kan ee yacni kasoo horreeya caloosha, uu ka nuugiya, uu ka nuugiya, uu ka nuugiya, abaar buu ka dhigaya meeshaas. Dooggaani hadda nimcadan meesha jiifta waa kala cararaysaa. Maalinkii ama 24 saac ama 48 saac, imisa jeeraa samaynaysaa? Maalin walbaad samaynaysaa, maalin walba, ilaa muddo isbuuca ayaa natiijada ku arkaysaa maalin walba. Haddaa habeenkii ku dari kartidna waaba kasii fiican tahay, oo qof waxaa tahay daacada. Markaasi 24 saac waxaad samaysay 2 jeer, ama habeenkii iyo maalintii aa u qabaysay. Habeenkiina waa marsatay saa aynu sheegnay intaas, maalintiina waa marsatay. Haddaad maalintaa ku kaaftuunto aad is leedahay waqti kama gaaro, mashquul baan hay, iyaduna dhib ma lahan. Laakiin waxaa sii fiican hariyo habeen inaad ka wada dhigtid saacado aad u dheeli tirtay, insha allah. Sidaas ayaad ku heli doontaa muddo haddaad wadid isbeddel fiican oo ku saabsan qodobkaasi arrinta aynu tilmaanay, oo ah inaad calooshaada caataysid oo aad aragtid isbeddel kaa farxiya, oo aad dhihi doontid qofkii xasuusiyaa ama ii sheegay khayr alla usii, allahu khayr sii, insha allah faa'iido ii sheegay. Kadibna aad tiraahdeed alleelahay channelka kan faa'iidooyin kama marnee daris aan la noqdo, subscribe aan dhaho dariskaasi, halkaas aan kula sheergareeyo, aan kula wadaago. Alleelaha intaasoo keliya kuma sii kaaftoomaya, ma istaahile, like-tana siiyo. Intaasoo keliya maahane, sii sheergareeyo, dadka kale la wadaago, maadaama anigu aan ka faa'iiday, aanan bakhiil noqon, aan u sii gudbiyo faamilka, qoys kale, inta aan aqaano gabar, aan aqaano wiil, aan aqaano wax iska cabanay, ka faa'iidaystaan oo ay sameeyaan.
hadii rabo u ogolaado oo ay ka gaaraan, kadibna u tilmaanto tirada channelka iyo familka waa qoyskaadii ka mid noqod bahdiisa, mar walba dariska la ahee faa'iidooyinkiisa ka gurta haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, halkaas ayaan kusoo gaarnay faa'iidada aan idanla jeclaysanay oo idinla damacnay kana wada faa'iidaysta. In ay waxidiin taraysana waa rajayn doonaa. Wabillaahi towfiiq.